طبعا قيبتن وقيبتي صدحات وركيو على دين عبد الناسيات عالم كودن والاباتن كي بشي أبريل وصندق والاباتن لاباتن يلاو وما لما أربعة دويشن القيمة عليه بركوين كي بي كركين ها هادين سيكس طبعا نقطة عن كوبي لابس لون كان وقو رئيسي يدعو دلال كا الدون كأردن أي سيابة كلا دون أصوبان ديگا يار أودو هودا ميلتاري يعيد مدودا يسلو كلا قلب كا إحيستان أيا إيران وحا أي صور عدي سي بندقيد دي أود عيدان أو أي هري الله شايك دي مركي حنوكا ففادرين كوفر 19 كو أودال كاسي لوكا كوشي دي هاد دبا هاد دير تومد عونيها دل كاسي إيران إبراهيم رئيسي أيا ومركي أو رئيسي وحا وير أفكا كو قاضي إن عادي لغا ديكتو لعادي يو أيو يري ليسنا إلو سيولو بيقابهم بهنا لوو جهو وحو قوي يري حريرك عرب تاي إزرايل وحو قد بديس أوحو شاي إنو كو طوخو إن دولاد ديسو أي أود أولايا دهاي إن أكتا مري كرتو أيو لي إسرايل بس الرئيسي أيا وحاو شاقاي إن حريرك عرب تاي أود حيا تلافيف وي هاي مد مركاسي aan ahayn mid barakeysan wuxuuna sheegay inay taasi tahay wax uu ku sifeey karo arin aan haba yaraatee laga soo dhaweey doonin Iran hadaba wuxuu sheegay in khaladaad hadii ay sameeyso Israa'il toos u weerari doona hadii markaasi ay sameeyaan xisaab khaldan waxaan anaguna toos u weerari doona ismaamulka Yahuuda ayuud isagoo sheegay in awooda ciidamadu aysan ogolaan doonin inay haystaan in ay danshadaan oo nabad ku noolaadaan ayagoo khaladaad badan u ka dhacay horta Iran sidoo ma aqoonsana Israa'il isla markaana waxay yihiin cadaw soo jireen wuxuu dhanka kale sheegay in ay awooda ciidamadiisa ay aad u sii badanayso wuxuu ammaanay ciidamada gaar ahaan kooxdan lagu dhaato ee loo yaqaan ilaalada kacaanka ee Iran wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin markaasi laf dhabarta awooda arintan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaan ay soo baxday Ramadaan yar ka hor uu dhacay shirki ugu ballaarnay wasiirre carbeed oo arrimaha dibadeed ay ku safteen magaalada Tel Aviv halkaas oo wasiirro kala duwan oo ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta Abdullah bin Said dhigiisa dalkaasi Masar Samih Shukri dhigiisa dalkaasi Bahrain iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ay tageen shir ay markii ugu horeysay Israa'il ku timantay kii ugu ballaarnaa ee ka soo baxay dhanka kale saraakiisha aqalka kongreska dalka Mareykanka gaar ahaan senate kan ayaa mid ka mid ah xukumadda xubnaha sarsare ee dimuqraadku wuxuu ka digi in ciidanka ilaalada kacaanka IRGC laga saaro liiska argixisada senator kacaanka ayaa waxa san ee loo yaqaan senator Joy Manchin ayaa wuxuu u diray warqad xogta arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken wuxuuna sheegay in inkastoo soo la dhacsan yahay in arin diblomaasiyad lagu xaliyo khilaafka Iran haddana wuxuu yiri ma qabo in gabi ahaanba kooxda ciidanka qalabka sidii dalkaasi lagu dhaato in ay loo arko ayuu dhid ciidan iska caadi ah oo laga saaro liiska argixisada dhanka kale afyaanka axda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in hadii ay doonayso dawladda dalkaasi Iran in laga wada hadlo heshiiska JCPOA oo banaanka laga wada hadlo in ay dhanka kale ay Israa'il ayaduna ay joojiso ayuu yiri arrimaha qaarkood isagoo sheegay in heshiiskii 2015-kii weli uu yahay asalka heshiiska u ah arrintaasi Mareykanka ayaa waxa uu cunaqbatayn soo saaray ciidamada kacaanka ee ilaalada dalkaasi Yemen dhalinyarada xukunta ee loo yaqaan xuthiyiinta ayaguna waxay markii ugu horeysay ogolaadeen oo saxeexeen inay joojiyaan askareynta da'yarta dalkaasi arrinta ayaa waxay u eegtahay inay markii ugu horeysay horumar laga sameeyay caruurta yaryar ee qoryaha u dhiibeen kooxda xuthiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama hay'adda qaramada midoobay ee UN-ka u qaabilsan arrinta badbaadinta caruurta iyo sidoo kale hay'adaha inaan la askareyn caruurta ayaa la saxday heshiis sarkaal diblomaasi ah oo kooxda xuthiyiinta u qaabilsan arrimahaasi oo leeyahay Cabdul Ehlu Hajar ayaa saxay heshiiska isagoo sheegay in ay gabi ahaanba ay ka noqonayaan qorshaha askareynta da'yarta magaalada caasimadda ah ee Sanaa ayaa heshiisku ka dhacay Virginia Gamba oo sarkaalka sare ee arrimaha dagaalka ka caayrinta aagga dagaalada caruurta ayaa sheegay in heshiiskan hadii la meel mariyo uu yahay mid waxtar ah isla markaana waxay sheegay in qorshaha loo yaqaano in gabi ahaanba caruurta laga joojiyo dagaalka ay tahay mid aad iyo aad u daran 3500 caruur ayaa la aaminsan yahay inay dagaal gelisay kooxda xuthiyiinta waxaana ugu dambeeyay oo laga digayay caruuraha mustaqbalkooda lagu ciyaaray hubka iyo aaladda military lagu rakibay ama loo dhiibay hagaag wararka walaal bin Cabdullaah sida waashana qiimaha leh dunida war xogahay ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa aan dib ugu noqonnaa dagaalka dabcan dalkaasi Russia ku fool xumaaday kuna daba dheeraaday xogaha difaaca ee dalka Mareykanka Leon Anston ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Poland ugu qeylada iyo dhibaatooyinka badan markii noqoto dalalka yaryar ee qaarada iyo gaar ahaan gobolka Balkanska ee dalka Bulgaria xogaha arimaha difaaca dalka Mareykanka journal Anston ayaa waxa uu la kulmay xubinka markaasi ugu sarreeya sarkaalkaasi ay sheegeen militaryga Mareykanka waxaana laga wada hadlay arrimahaasi darsanaya sida ay wararka sheegay
وسيرك دفاع دلكسي بولان مرويس بلتسي ساك ايا وحا وكوضا حالينا رماء قدام مايا ايغو سيدو كلانا ولكل مدونة لقيسة دلكسي تشيك ريبابليك وا مستر ليان وحا يرنتا نما دونتا ايضا الله شاقاي انا يولي مريكان كو ايكسي فكريا قديات كسي بضان ايا iyo dagaalka si fulxmaan aya sidii si weyn loo caawilaa ayada markii labaadna lacag kale la soo wado taasoo ka dhigan in dawladda dalkaasi Russia uu dagaalku wajiyo kale oo hor leh uu ku yeeshay hagaag isla rashkaas intee ka bixin wararkiisa dawashana qiimaha leh waan idii sheegay warar badan goos goos oo trapeer aya ka imaanaya dagaalkeena aad ayuu u soconaya sidoo kale waxaan idii hayaa waliba warar kale oo dheeraada oo ku aadan dambiyada dagaal halkaas ka dhacay oo hadirto midiyaha loo soo faysanayo madaxweynaha Putin isaga laftiisa iyo waliba arrimo kale oo ka mid ah magaaladaas dhiibi weeyay iyo waliba deadline ugu dambeeyay oo isaguna dhacay ama waqtiga kama damaystay hay'ada iyaduna dhinaca u qaabilsan hubka nuclearka qarmada midoobay international atomic energy agency IAEA ayaa waxa ay dhawaaqday in xiriirkii tooska ahaa ee hay'ada IAEA iyo deegaanka Chernobyl ee xarunta nuclear power plant loo yaqaano ay soo noqotay isla markaana ay toos wada xiriirayaan hadan kadib xaruntii uu qabsaday dalka Russia Rafael Mario Grossi ayaa waxa uu sheegay in ay dadweynadii ugu dambeeyay oran arintaas ay soconaysay isla markaana ay u muuqato mid markaasi si socodonta dhanka kale gabadha qarmada midoobay u fadhida dalka Mareykanka Linda Thomas Greenfield ayaa waxay ku baaqday xubnaha qarmada midoobay gaar ahaan golaha amniga qarmada midoobay in ay isweydiiyaan mustaqbalka iyo xaaladda dadka qaxuntiga ah ka soo qulqulaya ayaa leh dalkaasi oo ay sheegtay inay wali tahay masiibo adduunka oo dhan ka jirta qayb afraad fadhi media dawashan qinaa